guud ahaan dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida waxa maanta loo fadhiistay imtixaanka fasalka 12aad. Guud ahaan imtixaankani ayaa ka duwan imtixaanadii hore ee qaadi jirtay wasaaradda waxbarashadu. Imtixaankani ayaa markani waxaa lagu galayaa jaamacadaha deegaanka Soomaalida. Haddaba qaybtii u horeysay oo ardaydani wajigi koowaad ahayd oo ku soo xarootay jaamacadda Jigjiga ayuu maanta imtixaanka u bilowday. Wasiirka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Cabdullaahi Cabdi oo halkani kula hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgashay magaalada Jigjiga ayuu waxa uu ka warbixiyay qaabka uu imtixaanku sanadkan u dhigan yahay. Maanta oo taariikhtay bisha maskaxda 30-keeda waxaa dhammaan dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga fasalka 12aad. Imtixaankan oo runtii si ka bedelan sida hore loo qaadayo laguna qaadayo jaamacadaha. Sababta keentay in jaamacadaha lagu qaado imtixaanka maadaama loogu talagalay in lagu xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo aqoonta ardayda. 12 sano ay soo dhiganayeen waxaa jiray dhaliilo soo noqdo la xidhiidha xagga anshaxa imtixaanka. Marka si taal loo xakameeyo ayaa waxaa la isla qaatay in imtixaanaadka lagu qaado jaamacadaha si ka bedelan sidii hore, isla markaana la adkeeyo anshaxa imtixaanka. Taasoon dhihi karo runtii waxay wax badan ka bedeli doontaa aragtida ku aadan qaab socodka imtixaanka inta badan tuun la geliyo. Marka arrintaas diyaar garow adag baa laga sameeyey dhammaan dalka oo dhan iyo deegaanka. Deegaankeenna waxaa qaadanaya imtixaanka marka la isku daro socialka iyo naturalka waa 27,380 arday oo laba qaybood kala noqon doona. Qaybta socialka oo imtixaankooda u bilaabmayo maanta u dhammaan doona bisha taqiimti, iyo qaybta natural science-ka ama cilmiga science-ka oo bilaabmi doona taqiimti 8-deeda ilaa 12-keeda. Marka labada waji bay kala noqon doonaan. Wajigii koowaad maanta uu bilowday, si nabad ku bilowday, diyaar garow ballaaran baa la sameeyey, wacyigelin ballaaran baa ardayda la siiyey. Labada bilood u dambeysayna ardaydu waxay kuwa dadaalhayo inay garanaysaa isku diyaariyaan imtixaanka. Isla markaana waxaa lagu soo xareeyey 4 jaamacadood ardayda deegaanka: jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Qabri Dahar, jaamacadda Dire Dhowe iyo jaamacadda Awaasa. Marka imtixaanka saa kuu bilowday si fiican uu socdaa. Ilaa hadda arday gaadhaysa waxaa qaadatay 12,000 baa ya hadda galaysa. Qaybta dambana inta kale ayaa galaysa ilaa 16,000 oo arday. Marka diyaar garow si fiican buu socdaa, si fiican hadda imtixaanku uu bilowday. Waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala in natiijo wanaagsan ay ardaydu ka helaan, maadaama 12 sano wax soo baranayeen. Halkan uu yahay heerkii ay kaga gudbi lahaayeen inay aqoontooda iyo waxbarashadooda u gudubtay heer jaamacadeed. Waxaan rajeynaynaa in natiijo wanaagsan ay keenaan. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.